ganacsiga magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga dareemayay sare u kac xoogan, iyadoona hadda la soo warinayo inuu noqday mid caadi ah, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi. ayadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu sare u kac ku yimid cashadaha kala duwan ee degmada Luuq, taa oo sabab u noqotay roob luxaadle oo ka urtay gobollada dalka, kuwa oo gabi ahaanba joojiyey socodkii gaadiidka, ayaa waxaa wareen warbaahinta la hadlay qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan degmada Luuq, taa oo sheegtay inuu ganacsiga sidii sore ku soo noqday, balse saliidda loo isticmaalo raashinka ay marayso oo meeshii ay shala taagneed aysan weli ka soo degin. Waxaan ka hadlayaa ganacsiga siduu ahaa markii dhiiqadii jirtay iyo hadda, ilaan roob weyn baa da-ay, alxamdulillah nicmo fara badan aaran baan helnay. Walba laba bilood in la eg ka badan baa magaalada ma xirneed, jidka waddada dhiiqada jirto iyo buundooyinka go-o dhibaatada jirto, waddada aad bay u halowday. Adan laba bilood aan naga xirnay, hadda waa noo furantahay alxamdulillah. Sokorta oo kale waan qaaliyowday, marka inta kalena saliidda oo kale saas oo kale 20 lah, 5 lah, 10 lah waa qaaliyowday. Meeshii 18 mise 17 ibar la gadaayo $20 bay ka maraysaa xamar, marka 23 bay ku imaanay halkan. Marka alxamdulillah dee asaarta ina allah wal musaciir weeye, seerka ilaah baa gooyey, marna waa qaali marna waa raqiisa. Hadda kasoo qaa sokortii bariiska oo kale, weligay sokorta qaali ahaan jirtay, haddana bariiska qaali ah, hadda muddo hadda maaragtay, haddana hadda sokorta kacday 23 la sheegay xamar, 22 la sheegaay. Marka insha allahu tacaalaa ilaah haduu yidhaahdo hadee secerka ilaah baa gooyey, ilaahay nicmaanu siinay wadan haysana, xoolahan waa noorgen. Sidaadaba soomaaliya waxa weeye zaraca beeraha iyo xoolaha weye xooggooda. Marka intaasba hadday inoo ficinaada annaga barwaaqan qabna alxamdulillah. Marka Sheekh Ibraahin, xilliyadii roobabka ay da-een oo waddooyinka ay xirmeen oo maciishadii ay xirantay, ma jiraan maciishado markaas aada hayseen oo baqaarka idin yaallay oo sare u kacay oo ilaa hadda meeshii ay taagnaayeen taagan ma jiraan? Loorkii sokor ah waxaa markii wuxuu gaaray $40, hadda laakiin maaha, waa 29 buu u dhexeeya. Laakiin hadda wax sidooda ama jiraan, wax weliba meeshooday ku noqdeen. Hadda markii laga reebay saliidi oo 3 nooc u kala duwantahay, 20 la, 5 la, 10 la iyo 3 la, waa 4taas qiimo way saliid, 10 litr, 20 litr, 5 litr, 3 litr, intaas ay u qaybsantaa. Inshaallah ilaahay nimcadiisaan qabna wax dhibaataa ma jiraan. Muddooyinkan ganacsiga inkastoo iska yaro cakirnaa oo roobabkii iyo wixii waddooyinka naga xireen, alxamdulillah hadda wax walba waxay ku soo noqdeen sidooda hore. Maciishada hadda waa leebal dhexdhexaad, wax zaa'idana ma jiraan, wax naaqusana ma jiraan. Alxamdulillah raashinka, burka, baastada, bariiska, saliidda, hadda wax xoogaa yar magaalada kalado uu ka jiro waa saliidda. Saliidda maciishada hadda nagu kacsan ah, laakiin raashinka intiisi kaleeto waa leebal. Alxamdulillah rabbil caalamiin, ganacsiga anaga hadda waa noo socdaa, wax dhibaataa kuma qabno, ilaahay nimcadiisaan ku jirnaa, nabadgelya waa haysanaa, ilaah noo zaa'idi baan leenahay. Okay, markii hore ay roobka da-een oo waddooyinka ay xirmeen, ma jiraan maciishado kala duwan oo aad hayseen oo markii ay waddada xirantay sare u kacay oo ilaa hadda booskooda taagan oo aan ka soo degin? Wallaahi maciishadaha markaas iyadaabay imaanayeenba, markay imaadaan unbay qaali noqonayaan. Mogi maciishada wixii noo yaalay, qiimigii noogu yaalan unbaan gadayna, laakiinse qiimigii oo kirada baabuurka u badatay iyo waddooyinka oo xirmay, saas darteed raashinka markuu qaali ku imaaday qaali baa la gadaay. Laakiin hadda alxamdulillah waddooyinku waa furmeen, wax hadda badeeca ahoo booskii markii roobku da-ayay joogay oo booskooda jooga ma jiraan. Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil, haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.